بسم الله الرحمن الرحيم قل وحاتراها أعوذ وحن مغنقلا برب الفلق صبح ربك أبوري ربك صبح أبوري أو إسكالها وأوديس صبح كوكيني ربك أسان مغنقلا سيداس ده نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم مركا الفلق وحن كفسرني بمعنى الضياء والنور والصباح وإفتينك إيا الصبح أي اللجي ذا فلق وحاك الله لغو فسرا فلق وفعل بمعنى مفعول بمعنى المفلوق من شيء آخر شيء كالوح لغسو دنبالي أعوذ وحان مغنقلا برب الفلق شيء كستاؤ لصو دنبالي ربك شيء كستاؤ دنبالي ومركا وحاسوه قلية مخلوقات كو دن ربك أبو ري سبحانه وتعالى محايل مخلوق كستاهي ميلو كيمت أو كسو دنبالمي مثلا نباتاتك iyey geedaha dhalanaya waxay ka soo dhanbalmeen ama ay ka soo dilaacmeen xabadii dhulka lagu riday ay ka soo dhasheen ay ka soo dhanbalmeen inagu rabbina aadam hadii aanu nahay waxaanu ka soo dhalanay oo ka soo dhanbalnay oo ka soo baxnay manidii aanu ka dhalanay dibacdi manida ahayd ayaa ilaahay naga soo dhanbalay oo ilaahay uu naga abuurey macnaha hadii la yiraahdo waa falaq waa facal oo bimaana mafcuul waxa soo galaya jamiicul makhluuqaat oo dhan marka waxaanu qane makhluuq kasta oo la soo dhanbalay rabbigi iska laha rabbigaasan magan gali min sharri ma shay shartiisana ka magan gali shaygaas oo khalaqa ilaahay u abuuray wa am wax walba oo ilaahay u abuuro sharba iska leh oo makhluuqaadka wixii shar laho dhan ayaan ka magan gali ilaahay subhanahu wa ta'ala wa min sharri ghaasiqin mugdiga dhashuuqaya shartiisana ilaahan ka magan galaa idaa waqtigii ayaan ilaahay ka magan galaa waqaba bimacnaa adlama uu mugdiyeeyo ifkaan ifkaan hadda iftiimayo markuu mugdiyeeyo mugdigu oo mugdigiisa uu ku daboolo mugdigaa sharta hoostiisa ku gurguuranaysa iyo sharta igu soo dhex dhuumanaysa mugdiga shartaasaan ilaahay ka magan galaa subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay waxaa la yidhaa الليل أخفى بالويل الليل أخفى بالويل هبينك هلاك وقرية بلا يردن هبينك كسو دحدستا ويكو قصو دومتا وحدعك رب لا يب مالنتي كأي أما يعني دتك قاركوت كبقيسة أما يعني وحيالة بضان اسكا استرايا إن هبينك أي سو قرقورتان كسو دومتان مركا هبينك وحيالها الشرطة habeenkii u badan yihiin isku soo qariyaan oo ay ku soo dhex dhuuntaan wixii habeenka isku qarinayo dhan ayaa ilaahay laga magan galay subxaanahu wa tacaala walidaalika suuraddan maadaama ay tahay suurad cajaa'ib leh iyo suuraddan ka dambaysaba iyo suuraddii hadda aanu soo dhaafnay qul huwa allahu axad saddexda suuradoodba wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen walba in laysku aqriyo oo waxay ka mid tahay adkaaru nawm suuradahan saddexda ah adkaaru nawm ay ka mid yihiinoo qofku markuu jiifanaya waxaa sunnaa calaa calihiisa intuu sidaa yidhaaho saddexdan suuradood inuu ku tufo oo jirkiisa uu ismarmariyo ilaa saddex goor uu isku tufo jirkiisana uu ismarmariyo wuxuuna tilmaamay nabigu sallallahu calayhi wasalam qofka sidaa daa'ima in uu ka magan yacnii magan uu ilaahay uu ka galay oo isan taabanaynin wax shar ah insi iyo jinniba insi iyo jinni shartoodii inuu ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala oo wax dhibaata uusan la kulmaynin laakiin dadka intooda badan ilaa man raximahu allahu tacaala suuradahan way iska fududaystaanoo waxaa sideedaba bini aadamka dhib ku ah shayga la joogteeyo ama la daa'imo ayaa bini aadamka dhib ku ah marka habeen walba waxaa wanaagsan in laysku aqriyo laysku tufo waxyaalaha jirooyinka badinaaya ama qofku inuu sixir ku saameeyo badinaaya ama ishu inay ku saamayso badinaaya waa isticaadada oo laga tegay magangalka oo laga tegay oo la dayacay ama suuradan oo la yaraysanaayo ama la fududaysanaayaa ka mid a waxyaalaha badinaayo qofka taasiirka wax ku samaynaayo ومن شر النفاثات ومن شر النفوس نففيالك شرطه ذا أيان إلهي كم مغن قلا نفوس تاسو النفاثات تفد بضن أد أتفتفة في العقد قنتمها وجمع عقدة عقدة عقد لغو جمعي في العقد قنتمها دحضو ذا نوحكو تفتفة نفوسta khabiithaadka ah ee sixirka taqaana
intay wax isku xirxirto oo ay wax isku guguntunto sixirka meesha ku tuftufaya oo ay dhigaya ayaan ilaahay ka magan galay. Sixirka ay tufayaan, sixirkaas ay tufayaan ayaan magan galay. Maxaa yeelay ninkii nabigeena sixrayay sallallahu calayhi wasallam ee labiid waxyaalo guntimahu isku soo xirxiray, guntimuhu isku soo xirxiray, guntimahaasuu sixirkiisiisu ku tufay. Markaasuu nabiga sallallahu wasallam mubaaraka calayhi sidaa uu ugu sixray. Walidaalika nabigeena sallallahu wasallam mubaaraka calayhi markuu suuraddan aqriyaba hal guntima furmaysay, hal aayad oo ka mid a suuraddan ka mid a uu aqriyaba hal guntima sixirkiiyaa furmaayey. Aayadda kale markuu aqriyo guntintii kalaa furmaysay, ilaa guntimihii dhammaantood ay wada furmeen. sidaasna ilaahay uu ku caafiyey nabigeena sallallahu calayhi wasallam. wamin shari xaasidin, xaasidka shartiisa ayaan ilaahay ka magan galaa. ilaa waktigii aan ilaahay ka magan galaa xaasidka shartiisa, xasadda xaasidku uu xasto. mafcuulkii yaa laga jaray, waa lilcilmi, waa layska ogyahay mafcuulkii. idaa xasadanii, wamin shari xaasid idaa xasadanii, xaasidku markuu ii xasdo sharta isaguna uu maleegayo, shartaasaan ilaahay ka magan galaa wey subxaanahu wa tacaala.